madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka qayb galay munaasabad ay ku qaranjabinayaan 804 dhalinyaro oo ka qaranjabinaya jaamacadda Hargeysa ayaa waxa uu khudbadii ka soo jeediyay qaranjabinta ardaydaasi ayaa waxa uu kaga hadlay xaaladda dalka isagoo sheegay inuu talo kasto ay xisbiyada mucaaradka iyo cid kasto reer Soomaaliland ay u soo jeediyaan uu qaadan doono madaxweynaha arintaasi arrimo kale ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi anigoo madaxweyne oran maayo ugu talayaa qof baa qabsada way canaataa waan soo fadhiistaa waan dhegaystaa waa inaan ciyaalaha ku socon karaayo markaan qofku marku tala soo jeediyo haddii tiisa laydhaha wax ka reeb ama wax laga jara ama laga joojiyo oo sharcigaan ogolaya qofkii kale wax kaa tabanaya danteennaan ku baxay dee yuu carooni yuu duri yuu qayrini ilaa qofna tiisa looma ogolayno sii daaye waxaan aad ugu faraxsanahay inay xisbiyada qaar kore maanta meel waxaan soo dhigeen talabaad social media dhibaatada oo adkaysanaynaa dhalinyarada dadweynaha dhibaato maanta weyn oo Soomaaliland dhexdaalaama jirto social media dadka hadlaya waa waxa adduunka lagu sii daayay intay noolo jirto khilaafuu jiraya intay dawlad jirto mucaaradu jiraya inta maamula wada dhalinyaro jiraysa ilaahay uunbaa kaamilo oo ugu sheegaa uu leeyahay bini'aadamku wuxuuda waa qabya marwalba saasaynu ugu khilaafaad yar saasay 20 sano ku soo ergeleen hal ceeb bay Soomaaliland leedahay marka hadlaysaan waxba tuurina wax walba way sii diisaa hadalkeeda marka doosho lafta wax ku jabisaa cadal wuxuu goodaa inay Soomaaliland istina soo baabaaday way ku lugu ayaa sida xismada hore sheegeen hadal ku lugu waa leenahay laakiin qalbigaan ka midaysan haddaanu Soomaaliland oo marka ay ka daafacay kaanu wayaan bay u nahay wixii khilaafaad dhexda wala bayna qodobka doorashada xaaladdiisa meel uu caan bay maraysaa sharci xisbiyada waa inuu soo yimid arrintii aad baan u soo dhaweynay waxyaalaha ay ka cabanayeen oo aad iyo aad iga codlo wax ka mid baarlamaanka aan dood gelin waxaan ka codsaday oo ugu abaalgareeyay inay dul qaataan oo maanta haddii ninkii sharciga baarlamaanka ku lahayay uu dul sharciyada geliyay waqtigii inay nagu yar yahay xisbiyada mucaaradka waxaan ka codsaday inaanay waqtigii naga lumin dood sharci ay taa ka dul qaataan oo hore u dhigtay doorashada uu dhacdo waan filayaa insha allah wiilaga aqbali doonaan taageerayaashooda waan u abaalgaranayaa taa ka aqbalaan madaxdooda ka codsaday iyagii madaxdooda ay doorashada ka gudubto oo aynaan ku daarin masharciga qodobku keenay mise sharci ma aha waqti baa laga lumayaa wixii kale waan ku heshiin hawlahay taana doorashada waa la dhameynayaa doorashadana way u baahan tahay waqtigeedu joogtaa taantaasan ku dhameynaynaa khilaafaadka dhexdeena ee dhinac walba jirana waa loo tala badsanayaa dadkuna waa dhegaysanayaa halka dhexay mas-uuliyiin insha allah ku dhamay doona wax walba anigana waxa iga go'an inaan wax walba nabad iyo dulqaad iyo wada hadal iyo isuntanaas iyo tigid ku dhameeyo ha ka fikira inuu ka fiirsado salaanta mid aan wadi ku shaareeyay dadweyne ay dhalinyarada da'da ahay intay badeed 4 sano mucaarad baan arin baan maagay xukuumad baan maagay inaga hor imaada la maagay sida baan tahay maanta in lay maago lay tuurtuuro lay ay walba ay arbusho waa soo dhoweynaya laakiin waxa lay xariga jabin walaal wax xariga ma jabin waxaan ka intaas ma leeyahay afar labaad waan la hambalyeeyay dhammaanteen Soomaaliland waxaan jeedinayaa gurun iyo gooniyo cadw maanta nolol ka boqolaan ma jiro halka qodob inay laaba ugu dambeeya wax weeye xagga arrimaha dibadda caalamka oo dhan cid walba jaarkeeda iyo gudfurba nabad iyo iskaashi iyo isqadri baan ugu baaqayna qodobka wax naga dhexeeyaa maanta oo aad aynu isugu qasanahay arrinteenu aad u kala fog tahay waa Soomaaliya dowladda xamar ka talisa saddex qodob baan u sheegaynaa oo qof walba Soomaaliland halkaa gooska ku qabsanaya walaalada dad waa isku xigna isku af bay nahay isku diin bay nahay isku raqan bay nahay dad walba Soomaaliland isku xigta ma diidanin markii shan tan aasaasay annaga ugu horeynay Hargeysa laga aasaasay nin walba waa xumar khaati dhama diidayo odayaashii aasaasay xoogooda iyo caqlooda iyo maalkooda ku bixiyay waa abayaashii awyaashu toodi baan jecelahay inaan raacno lixda kibeen bishii Julaay inagoo laba dowladood oo siman oo caalamka islaafsan 30 sano aynu mid ahayn way inaga duntay 2019 oo waa lagu kala tegay iminka geli maayaa eeda duminta lahaa geli maayo way inaga duntay qolada Soomaaliya waday qaadatay waday wax u dhisatay federaal bay qaadatay gobollo madaxweyneyaal ay samaysatay baarlamaan baa wuxuu doortaa inaguna wado kale aynu qaadanay koobiyas gaashii baynu heshiinay wixii dagaal dhex maray waxaanu ka noqonay xalay dharay baarlamaan baynu dhisanay doorasho cod baynu galnay ribaabli baynu qaadanay jamhuuriyad
iyagu federaal bay qaateen systemkooda iyo dhammaankooda iyo siyaasadda guriyad sida kaasna ay soo wayeen arab ku saaru dhacday baa wuxuu ixtiraafay tii koonfurta teeni arab ku ixtiraafay walaaladeena Soomaaliya waxaan ka filayaa oo ay garto waxay inay iyagu runta koosh ay bilaabanay ilaahay laba dowlad suud baan rohay imkana la wada kala qaadanay hadaan ixtiraafta walaalayaan ixtiraafkooda siiya anaga heshiin doonee laakiin way ka qaldantay ragga halka jooga maanta waxaan go'daa inay qirsaneyd inuu laba dowladood oo lixdan kiis uu leeyahay waxay waxaan go'daa in aanay aqoonsanayn soddonka sano inuu laba wada kala marayaan iyaguna federaal iyo madaxweynaha iyo jamhuurina waxay u leeyeen inay qoro waliba distoor gaar ah sameysato oo ay u codsan way ku qasban tahay waliba distoorkeena 1999kii uu dadku u codeeyay oo wuxuu ku fadhiyaa distoorka codka ummada dadka ina matala madaxweynada ee baarlamaan leh ee noloshii dowladda hoose leh cod bay ku fadhiyaan iyaga madaxweynaha baarlamaan baa doorta 1400 meel uu xireey baa doorta distoorkooda ay ku eedeeyeen waa muqaddas mabay u codeen ciliba iyaga iskuma ogola waa yaale ee weliba ay doonayaan inuu sheegtaan حمسة جامع حسين حمسة وو ستار تي في هرقيسة.